waana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaa meel kastood joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a saraakiisha ciidanka ee u dhashay gobolka Sool iyo Laascaanood oo digniin adag soo jeedinaya, iyo xaaladda ammaanka Laascaanood oo cabsi xooggan laga muujinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkee. Inkasta oo aanu jirin markaasi dagaal iyo iska horimaad iyo isku dhac hadda ka jirta magaalada Laascaanood oo magtay dee xoogan, inkastoonay jirin oo xaaladu ay tahay ammaanka guud uu degan yahay, laakiinse waxaa jirta cabsi xooggan iyo markaasi iska horimaadyo hoose iyo hadda oo laga baqanaya markaa in dagaal xooggan halkaasi ka dhaco, iyo mog xaaladda oo hadda markaasi aada looga cabsi qabo. Sidaynu ognahay, magaalada Laascaanood afarta dhinac ayaa laga soo galay ciidanka, xitaa dee moogtay qaranka Soomaaliya waxay u daayeen markaasi oo albaabaday ku fureen si ay usoo galaan. Garaadadu staff bay wataan, waxaa usoo hoos geliyey markaasi qolyo kale iyaguna oo burcada dabley kale oo markaasi nidaam beelaysan kusoo galay markaa magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in rasaas goosgoosa markii habeenkii ay dhacdo, waxyaabo badan oo hadda markaasi keeni kara isku dhac ayaa jira, sida khamrigii iyo markaasi daroogadii oo la sheegay in ay si xaddaafa magaalada Laascaanood ugu soo bateen, oo ay keenayso markaa in dadku markay sakhraamaan dee nimanka dabliyda ahi ay rasaas ooda kaga qaadaan waxaa laa wixii arkaanba. Tana ay keeni karto isku dhac xooggan iyo moogta in dagaal halkaasi ammaankii ayaa aada walaac weyn looga muujinaya, iyada oo haddana la qabanqaabinayo markaasi shirkan ay qabsanayaan nimanka garaadada iyo isimadu, kaasi oo ay leeyihiin masiirkii dhulbaanta ayaan ku goynaynaa. Niman badanoo calankii bluugaasi telo Soomaaliyan doonaynaaba iyaguna ka mid a isimadaasi iyo moogta dee garaadadaasi. Waxaa hadda jirta markaasi xaalad cakiran oo ah niman kale Soomaaliyan doonaynaa, iyo xukuumadda Soomaaliya iyadoo dhinac joogta oo ma garata xitaa sida ay sheegeen ciidamada qaranka Soomaalilan ammaanka moogta annaga ilaalinna bay yidhahdeen shirkaasi isimada iyo goobta lagu qabanayo. Nimankan dableyda ah ee kale moogta burcadda usoo hoos geliyeena way joogaan iyaguna magaaladii. Marka xaaladdu runtii aad ayay markaasi walaac weyn u leedahay. Sidaa darteed haddaba saraakiisha u dhashay markaasi gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood kasoo jeeda beelahaasi halkaasi ku shiraya isimadooda ku shirayaan ee dhulbaantay, saraakiisha kasoo jeeda ayaa hadda la hadlay markaasi haddaba xaaladaasi ammaanka ka hadlay iyo sida ay markaa xaaladdu tahay hadda. Waa kuwan moogtay saraakiishaasi oo ciidanka qaranka iyo ciidamada kala duwan ee Soomaalilan ka tirsan oo hadda ka digaya. annagoo ah saraakiishii gacanta ku haysay nabadgelyada gobolka Sool, habeen iyo maalinba usoo jeeday lagu ogaa cid waliba ay ku ogeyd, habeen iyo maalinba ka howlgelayay, waxaan si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa gobolka dadka ku dhaqan degmada Laascaanood, gaar ahaan xarunta gobolka Sool, inay la shaqeeyaan ciidanka ka howlgelaya degmada ama xarunta gobolka. Saaad la socotaan, magaalada waxaa soo galay, taa waxaa ka faa'iidaystay tuugti baa dib u soo noqotay, qabrigii baa magaalada si furan loogu iibinayaa, abniguna marka uu sidaa yahay arrintu saa noqoto, adeegii dadweynaha istaagay, ganacsigii baa soconayn, muxuu ahaa cusbitaaladii baa xidhan, dadkii way qaxeen. Si dadka loo dejiyo saraakiishan idinla hadlaysa ciidamadii ay xukumeen baa muxuu ahaa abniga loogu talagalay inay sugaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan ku siisaan si aan nabadu faraha uga bixin magaalada waynu ognahay, waynu ku noolahay, waxa ka socda waad aragtaan. Habeen kasta qabrigii baa si furan loogu imanayaa, xabadii baa socota mo marka la iskaraamo la iska ridayaa. Waxaan codsanaynaa inaad ciidamada ka shaqeynaya abniga aad gacan ku siisaan oo nabadda cid walba wadane aad gacan ka geysataan. Anigu waa taliyaha saldhigga lixaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan. Halkan waxaan ku cadaynayaa una dhashay deegaanka gobolka Sool, ammaanka magaalada Laascaanood dammaanteed, in anagu gacanta ku hayno anagoo ciidanka qaranka ka tirsan, isimada kusoo dhawaynayna isimada gaadiidka ka howlgelaya gobolka oo dhan uu yahay gaadiidkii aanu xukunay anagu ee ciidanka qaranka ee deegaanka u dhashay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa arrinta inay gacan buuxda naga siiyaan nabadgelyada nagala shaqay la'aantood, nabadgelyada isugumi mayso
إنه قعان قصي قعان تناقصني إنتي أنا هذا الرقاد كهني قعان تاي ناقصيان كل شركة يجين شرايد وقابل سيء هون نبتقلي هذا نبتقلي هذا هو قالي ويان إن لو ضيل علي أنا هو قالي وحنقعد سنة ندزوني على أصحانات ما قال هذا الله أصحانات إنه نبتقلي هذا إلى أشدان أنا هو نقرب خيجة يتجن هذا أنا هو حنجيب بلن قاضي نينو نبتقلي إنه إلى لنا إن وحي يعني خلاص هي أنو أرجنو أنو ذكي لالينو حن عطسنا إن آدي آدي ذكي عطسنا إن تدونا هي لسعانات إن إنه بتجليه ذا نبي إلى لسان إذا مثلا قرب تاجنا تن هدي ذا إذا مثلا قرب تاجين حويان نبتجليه ذا السوق ميس وكان واحد يذكر شيء إن نبتجليه ذا إلى لسان رمان إذا مثلا بلوس كي إذا مثلا قرن كبرش قيسان وعلى السوق اللي سلكي شغله كه على سعيد ما الحكومة waxaan shirkan jaraayid u qabannay ee u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jaanada iyo korneelada ciidamada qaranka iyo booliska guud ahaan inaan halkan ka cadeyno in nabadgelyada guud ee ciidan magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland waa koow baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid عدو نووي أنا يسوق لين قبلك مركا هذا الكائن مو ملكا إلا شكشك يو حوي ودوتك مبدوكا قلي قاديد كاس وقرادة سود ويني وقاديد كي عيدان كغرانكا ما هين قاديد ملكا لك يمد ورطا تابدات كينا وقادان بان دورنا شروعين هدقنكا قبلك كدعي دونا إذا ماذا النبض قليل سوق السواعي إذا ماذا قرنك جمهورية الصومالي لاند قبل خانق السوغان هذا اللغة دي القافكا ميلها اللقلي يهي إذا قرنك دقو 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 مدي دونو وحانا وضان دونان إذا قرنك هاو شايو حرصا راين waa nabadgelyada qadarka haday xad ka tahay hadii ka walba iyo gudahaaba inay ilaaliyaan hawsheedii sida ahayd baan u soconaa hadalada aan habooneyn in lagu hadlay inaan dhigto anagu dhig u dhigmayno dadweena reeso la waxaan leenahay nabadgelyada idiga ku nool qof walba uu baahan yahay nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliyo ciidamada gacan ku jira magaaladana gacan ku siiya waayo nabadu waa rag gogoshi amniguna waa muhiim diinteena ay noonaysaa oo inoo reesina al amn wal iiman hadaan amnu jiri salaada tukan maayo maheradi socon mayso qofu nabad ku seexan baa habeenkii gurigiisa markaas intaasiba isagu dhacdo waxa ugu horeeya waa nabadda.